kale iyo wararka ugu dambeeyay Ethiopia qodobada saaxiibyal barnaamijkeena ku eegi doono waxa qayb ka dagaalada culculus ayaa socda ama xaaladii markan iyada ayaa cashar isku dhigaysa faano iyo ciidamada ama xaalad rasmiga ah ayaa food istaray adaba cashirka u dhigay tikra iyaga ayaa isku tababaranaya marka dhaxdooda ayayna ka tafatay inta badan barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa dagaalada dhexmaray ciidamada ama xaalada iyo kuwa ka soo horjeeda ee islaam xaalada ee faano la yiraahdo magaalada Shawarubid waxa ka dhacay waa wax aan loo dulqaadan karin waana musiibo ama xaalada soo wajahday mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka maxarada Ethiopia ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Dagaal aad u xoogan ayaa ka socda magaalada Shawarubid halkaas oo ay isku hayaan xubno ka wada tirsan maxarada waa ciidamada maleeshiyaadka jabhada Faransiiska. Maadaama aysan jirin cid la dhaxaadin karta isku dhaca waxa uu ka bilaawday markii ciidamada amaanku isku dayeen inay soo xiraan nin looga shakiisan yahay inuu ka dambeeyay dilkii loo geystay maayarkii magaalada Shawarubid habeen koor dagaal muddo saacad iyo wax ka sii badan socday ayaa dhaxmaray faanay ciidamada amaanka lama oga qasaaraha rasmiga ah ka dhashay laakiin ama xaaladu markan laftirkeeda ayaa isku maqan oo iyada ayaa qayb ka ah waxa dilaya maxarada kale milishiyadka faana ee gobolka Walkeed waxa ay si weyn ugu qayb qaadanayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada ama xaarada ee kuwa Tigray ee ka soo horjeeda laakiin ma muuqato in markan ay naciid isfahansan yihiin kaliya halka hadaf ay ka duulayaan ayaa ah in la difaaco dhulka ama xaarada laakiin dhaxdooda ayaa dagaalku ka dhex jira sidaan oo kale ayaa lagu xasuustaa in ciidamada jabhada faano ay ula dagaalameen ciidamada military ee Ethiopia markii ay dagaalada adag ka socdeen gudaha deegaanada maxarada oo ay tiib la qabsadeen dhammaan deegaanka intiisa badan. Dhanka kale wasiirka kaashaandhigga Ethiopia Abraham Bal ayaa yidhi wasiirka arimaha dibadda ee wadanka Ethiopia ahna Razaro Kaxaanka Demek Bokkanen ayaa waxa uu dhankiisu marka la soo saaray fariin waxaana uu sheegay in TPLF xadgudubyo ay ka sameeyeen guud ahaan Ethiopia. Demek Bokkanen xadgudub toos ah ayuu ku sheegay inay ku dhaqaaqeen TPLF oo ay jabiyeen shuruucdii xabad joojinta ee bini'aadamnimada waxaana ay adeegsadeen hadalla cadaawad ah askareen waxaana ay askareen caruurtii iyo qorshayaal ay ku abaabulayaan dadweynaha welina wareeg kale oo colaadeed ayay rabaan buu yiri Demek Bokkanen xilli uu la hadlayay warbaahinta Ethiopia. Xaaladda ayaa si adag halkii ay joogtay shalay maanta ma joogto jawiguna waa uu ka duwan yahay sidii hore maadaama dagaaladu bartamaha looga jiro isbuucii labaad oo xiriir ah oo ay isbuucii labaad sii dhamaanayo waana arrin meesha ka saari karta tallaabooyinka abi uu qorsheynayo iyo kuwa ay tikriya qorsheynayaan. Haddii wadahadalo la helo waa labada dhinac waayo rajeynayaa in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Haddii dagaal ay noqotona labada dhinac waxa uu rajeynayaan qof walba in xanihiisa uu fuulo oo uu awooddiisa la soo baxo isla markaana iska celiya dhibaatooyinkana uu u geysto dhinaca isaga ka soo horjeeda. Dhanka kale haddii aynu eegno wararka kale la xiriira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan sameeyay xil magacaabis cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray wareegto waxaana Maxamed Xasan Ibraahim Qoon uu magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhanka xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda gaar ahaan xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Qoone ayaa waxa uu ku soo xulay ama u soo xulay la taliyaha aqoonta iyo waayaragnimadiisu shaqo adag ay leedahay ayaa ku adkeeyay inuu door wanaagsan ka qaato qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha Soomaali heshiis ah waxaana lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya.
macnaha ayaa mas-uulkan cusub u xushay in uu ka qayb qaato maamul daadejinta iyo kobcinta hannaanka federaalka ee dalka, kuwaas oo xafiiska madaxweynuhu uu mudan yahay ama mudnaan gaar ah siinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la taliya xiriirka dowlad goboleedyada Maxamed Xasan Ibraahim Qoone alla uga barajeeyey in uu u fududeeyo shaqada qaran ee hortaalla ee uu u dhiibay hadda. Xeerka madaxweynaha ee LR 29 oo la magacaabay ama lagu magacaabay la taliyaha cusub ayaa dhaqangelaya markii uu saxiixay madaxweynaha, waana uu saxiixay madaxweynaha markii warqadda ay soo bixisay, taas oo ka dhigaysa in si toosa waajibaadkiisa shaqo uu igmanayo una gudagelaya. Madaxweynaha sidii caadiga ahayd uma baahin magacaabidan baraha bulshada ee Federaalka Soomaaliya iyo warbaahinta dowladda, midna laguma baahin, lamana yaqaana sababta, balse warbaahinta ayaa heshay qormo dikreeto oo ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo durbaba meesha ka saareysa in xitaa ninkan xilkiisa uu jiro, maadaama Federaalka Soomaaliya aan lagu baahin, iyo sidoo kale goobihii rasmiga ahaa ee magacaabista ay Federaalka Soomaaliya kol hore iyadu ku sii xardhi jirtay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ninka seefta ay saaran tahay ee Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay bulshadu maalmihii ugu dambeeyay isla dhexmarayso, la xiriirta xilka qaadistiisa iyo in gobolku ka tagayo islamarkaana uu baneynayo xafiiska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xalay u dabaaldegay 3 sano guradii kasoo wareegatay markii la magacaabay, waxaana uu jeediyay khudbad xasaasi oo kaga hadlay arrimo dhowr ah. Cumar Filish ayaa si dadban uga hadlay qorshaha socda ee ku aadan xilka qaadista ee damacsanta Federaalka Soomaaliya, maadaama uu dalku ka dhacay isbedel siyaasadeed kadib doorashadii 15 May ama 15 May ee dib loogu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Duqa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xilka uu yahay meerto, islamarkaana uu ogyahay in la bedelayo, balse uusan ogeyn cidda bedelaysa, siduu hadalka u dhigay. Mas-uuliyaddu waa meerto, hadda waan joognaa, biri cid kale ayaa imaanaysa, ma naqaano cidda na bedeli doonto, laakiin waxaan ognahay in nala bedelayo fursadda aan haysanana ama aanu haysanno waa inta aanu joogno oo keliya, ayuu khudbadiisa ku yiri Cumar Maxamuud Maxamed. Sidoo kale waxa uu dardaana culus u jeediyey mas-uuliyiinta kale ee gobolka, isagoo ka dalbaday in ay la yimaadaan waxqabad muuqda si loo samato bixiya dadka iyo bulshada. Qof kasta oo naga mid ah annaga waa masabkiisa iyo mas-uuliyaddiisa ayaa xil ugu saaran yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda isaga oo aynan ka ahayn istustus, oo ay ka tahay Ilaahay dartii iyo jacayl uu u qabo dalkiisa, ayuu sii raaciyey Cumar Filish. Filish ayaa ka mid ahaa dadkii ama mas-uuliyiintii siyaasadda ee aadka ugu dhowaa saaxiibkana la ahaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana aad loogu xasuustaa weerarkii uu ku qaaday mucaaradka ee dowladda xilligii doorashooyinka soo dhamaaday, isagoo markaasi si cad u weeraray siyaasiyiin uu ka mid yahay ama xilligaasi uu ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaaradka ka mid ahaa isna laftirkiisa. Si kastoo ay ahaataba, Cumar Filish ayaa og in xilka laga qaadayo, balse waqtiga iyo qofka bedelaya ayaan ilaa iminka la ogeyn. Wadaa saaxiibyaal, halkaas ayaanu ku soo gabagabeynayaa barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale. Intaynu ku kulmi doono saaxiibyaal, nabadgelyo.